محكمة قبل كتودر يا وحي حكم كوريدي خمري عدد كيسو دماشن بقول إيا ليح دالو خمريا كاسو هانو علو يقانو دراي چينكا إسلامر كاسنا يهول قلق لدواني سميين عيد مذ بوليسك قبل كتودر غارهان عيدن كسل لقا آدن سلايبان أي كسو قغبتين خمري قاسي محكمة قبل كتودر يا وحي حكم صدح سنة يسودو كلاتو قناح لعقيدو صدح مليان كوريدي إيدي سنيه خمري قاسي ودي أو مقاناهي سيدو كلايتانا محكمة دو وحي حكون توي إن محكمة دو هرتي داقي بيهان بلوغو بربوريا خمرقاسي اوغو هرينتي مداشاسي لوغو بربورينا ايه خمرقاني اوغو هرينتي مداشاسي لوغو بربورينا ايه ماندوريهاني خمرقا واحاكا هادلي حيري لاليها قبل كتوك ديري سيدو كلايتو قرصوريه ردي حكون كاسي إيه تليها عيدن كبوليسكا قبل كتوكدر كوحيقان كيسا إيه تليها سلقة آدن سلايباني كسو قوليستي سو قبشادة خمريقاني وحاني دماان تود بكا ورمان ديباتي دولي هاي ماان دوريهاني إيه غونا بلشادة إيه عيد كستو سو قليني سمقالة دبروعان الدقنين علوس او ديراي فحالكا كامنا وحاينو سوغونو إيهنين كوبا برونو خمري لانشان بغولي اللي حبو خمريقا وحالوغو غبطين درو الكي ودي و بحصد بوليسكو markii ay ku soo dhawaadeen oo baxsaday oo qararay laakiin waa la qoonsaday waxaana la soo qabtay ninkii gaari galaha markii maxkamaddu dhageystay ninkii gaari galaha baqataashi laakiin waxa hadaatay inuu aan waxba koogeyn oo u dhibtay inaan ninka daroolka ahaa aan waxba koogeyn say maxkamadka baqataashi cadeeyeen we see this maxkamaddu waxay ku tay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqra oo saddex milyan oo ganaax waxa loo cusqaday xeerka muqaadaraadka qodobkiisa 4aad paragraafkiisa 1aad xeer 212002 xeerka khamriga muqaadaraadka maanta waxaan halkaas ku nigday khamriga kredit ku dhaqay 506 oo muddo khamriyadii ku ballaayay gobolka soo mara ayaan hawshiisii haynay khamriga waxa lagu soo qabtay dirii gaariga iyo ninkii wada oo maqanaa ahaayo maxsaday waxa maxkamadda u cadaatay mulkiiluhu inaan waxba koobeyn gaariga inaan waxba koobeyn kadib maxkamaddu weeshii deeshay eeday sanadihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waxa qabtay isagoo maqan saddex milyan oo ganaaxa lagu khamrigana waxay maxkamadda hortay la baabay nabadgelyo xumada koob ku yii khamr dilka dhaca kufsiga mandarada dhinacayga akhsunas oo dhan waxa weeye abiis weeye marka bulshada iyada dalka iyaga iyo dadkayga saanu saameyn habeen iyo maalin cid ku hawlan yihiin say ula dagaalamay lahayn khamrigana waa 500 iyo 6 xabo ciidanka booliisku soo gaarfuriyay magaalada Kooniheeda ayay isku soo baxeen way soo horyadeen marka ninkii darawalka ahaa si xumo uu ka booday uu cararay xoogii inuu ciqaab adag muujinayo oo naxariis u waalin booliiska agtiisa iyo qarsoorka bulshada weynta in badan na way nala shaqaysaa oo haddii aan bulshadu nala shaqeyn wax badan ma way qarsoobeen in badan waxbina way jirtaa la shaqaysaa sax intan iyo in ka badan oo xafiyaan way taallaa weli oo maxkamaddiisa gaasaaya intana waanu soo qabanay booliisku aad iyo aad ayay ugu ammaananayeen khamrigaa soo qabtay dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxa ugu badan waa dadweynaha ama taksiilaha ahaaw ama ninkaloo suuqa joogaba ha ahaadee iyagaa naga diga baabuurkii barku halkan soo maray iyo soo galo waxaa la nooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaa khamrigii baa soo socda markaanu ku baxnana bahalkii meel kale ka wareegaa uu naga baxso waxaana u digaya dadka u digaya markaa xulada waxaa dee la socdaa amba ay bilmo daba u tahay ayaa u digaya marka waxaan idinka codsanaya hordooda dadweynaha ugu baaqaya war bahalkaa ilaahay idinka xaaraadsiimeeyey ee dadkeennii baabiiyey inaad horta booliiska la shaqaysaan oo halkaad isaga uga sheegaysaan wax ee uga digaysaan aad booliiska usoo sheegtaan isku soo wada xoriyo ciidamada booliiska ee gobolka Tugdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wadeen hawlgallo kala duwan kuwaas oo lagaga hortagayo maandooriyaha khamriga si weyna loogu bartilmaameedsanayo waa Khaliid Bakayle wararka fogaana ragga xorta ee Star TV Burco.